gudoomiyaha gobolka awda leh xisbiga kulmiye Abdul Qadir Daahir Ahmed oo maanta uu warramayay telefishanka Star TV ayaa ka warramay xaaladda guud ahaaneed gobolka awda waxaana maanta qofkii koobaad ee qaba xanuunka coronavirus laga helay gobolka awda caasimadiisa Borama gudoomiyaha ayaa ka wacyigeliyay bulshada magaalada Borama iyo gobolka Awdalba inay ka digtoonaadaan xanuunka coronavirus sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu uga hadlay saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka oo uu sheegay in markeeda laga hadli doono arrimahaasi bismillaahir rahmaan rahiim horta xanuunkan waa xanuun mushkilad weyn ku haya guud ahaan mujtamaaca adduunka marka inaguna de mujtamaaca adduunka inuu ka mid nahay waad arkaysaa saameyntiisa sida uu inoogu yeeshay marka guud ahaan taan dirayay waxa weeyaan tii gudud ay diraysay tii wasaaradda caafimaadku ay diraysay talaabooyinka lagu dardargelinayo kahortaga waayo inta badan kahortag un weeyaan howlaha imika adduunyada ka socda marka kahortaga un bay farinta inta badan daaran tahay marka guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan inay raacaan awaamirta ay wasaaradda caafimaadka iyo gudida kahortaga cudurka COVID-19 ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba dirayaan taan dirayay taa weeye baahi xaalku guud ahaantii horta waa amni waa nabad wax dhibaato caynkaasi ma jirto runtii shaqaaqadaasina waa la soo afjaray biyihii iyo ballaarintooda wasaaradda biyaha waxay ku dhawaaqday maalin dhaweyd in la dardargeliyo dib loo bilaabay marka hawshaasi si wanaagsan ba u socotaa wax dhibaato ay ma jirtayna ma jirto dabcan dawladdu amarro badan gudida iyo dawladdu amarro badan baa la soo saaray oo ay ka mid tahay in iskuulada la xiro oo ay ka mid tahay in jaamacadaha la xiro oo la yareeyo meelaha ay dadku isugu imanayaan taas waxaad moodaa in dadku ay si caamo oo si guud ay u qaateen laakiin si kulli dhaqankeena Soomaaliya waxaad moodaa in waxoogaa istil makhaayadihii iyo meelihii ay dadku kuurisayeen markaa fariintaan u faraynahay waxa weeyaan inay toos u raacaan tallaabooyinka ay gudidu wallaahi horta waxa weeyaan waxaynu dooranay dawlad baynu dooranay dawladda waxaynu dooranay inay waa executiveski in iyadu maamulkii iyo nidaamkii ayno hagto oo looga dambeeyo hadday dawladdu cid heshiis la galayso iyo haddayna la galayn ba dee dawladda oo igman marka anigu waxaan taaganahay ta dawladda ayaan taakiidinayaa oo adkaynayaa madaxweynuhu runtii maalintii dhawayd khudbadiisa uu inoo sheegay oo wuxuu yidhi anu arrinka hadal suuq baan ku dhaafaya waayo dacid official inoo la soo xiriirtay ma jirto marka taas aanu ta taakiidinayaa inuu arrinku taa uu madaxweynuhu yidhi inuu arrinku arrin suuq ahaa de wax suuqna wax laga yiraahday ma jirto arrinta kale ee salaadiinta waxa weeyaan salaadiintu waa salaadiinta ee dhaqanka waxaynu dooranay dhaqan baynu dooranay in dhaqanka iyo siyaasadu isdhex galaana kulli wax laga qurux badan yahay marka anigu waxaan oran lahaa salaadiintu dhaqanka inoo matalaan dhaqanka maadaama inoo matalaana siyaasada waxaynu dooranay iyo maamulka dowlad ha ku ixtiraamaan dowladda wallahi horta anagu xisbul xaakim baan nahay xisbul xaakimkuna wuxuu wadaa inta badan waxa ka shaqeeya dowlad buu dhalay dowladdu u dhalayna iyadaa hoggaaminaysa waddankii horumar bay ku hoggaaminaysaa amnigii bay ku hoggaaminaysaa dhaqaalihii kor loo qaado waxbarashadii adeegyada bulshada oo dhan marka xisbiyada mucaaradka inta badan waxyaabaha ku soo hagaagay waa hadal qaar badan oo si qaldan u qaatay oo ay moodaana way jiraan anagu daacid ma cayno horta madaxweynuhu markii ugu dambeysay kulan buu bulshada reer Borame guud ahaan gaar ahaan degmada Borame guud ahaan gobolka Awdal mujtamaca ku nool kulan buu ugu qabtay magaalada Borame oo la isku weydaarsaday wixii laga yeeli lahaa iyo nidaamkii la mari lahaa marka laakiinse dad badan oo dee waxayna arintaasi u taalaa madax dhaqmeedka waayo madax meel ka sarreeya ma jiray dee mujtamaca meesha degan matala iyo dawladdu meel bay wax isla gaadheen meel bay wax la isla dhigay ballan baa u taalay runtii laakiinse waxaad arkaysaa dad badan oo shaqo ka dhigtayo hadaluun wada laakiinse waxaan rajaynaynaa taa laftigeeduna inay soo gabagaboobi doontaa hadii la haydmo Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.